سألوا موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سبانا مبينا ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نكرهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله. بسم الله وكفى سلام الله عليكم ودنا يا المروين وركان دقدقان إذن لسو قارينا دي إلهي أكرر علي نقضو بارلمان كفدرال كصوماليات شرقول أيا لوردقي حكومة الدم الجديد وحي دوني سائنا إلا يسو بارلمان كصوماليا بارلمان كورم يدي أيي بوحين وايين شرعية قرصون إيا شرعيقان لدقالن كأرق قحسادة هداي أنسحين وايين وحال لقرشيي إن للايو أيا لقرشيي qaraxyada magaalada la soo galiyay maalmihii ugu dambeeyay targetka ugu weynaa waxaan soo ogaanay in lala dan leeyahay ama lood macni la rabo in lagu dhameeyo baarlamaanka Soomaaliya kaalinta labaadna waa shacabka Soomaaliyeed markaas kadib in lagu jahwareeriyo laakiin targetku waa baarlamaanka Soomaaliya arintan waxaa gadaal ka riixaya quwado shisheeye oo damujidid la shaqeeya ee baarlamaankan in la laayo wulibana ماركيس لبا قيبود با لو كلا قيبيي قيب تيم كي فرماجه لغو توهمايو يو تيم ماركيس يوغو اي وطان حد داي اسو غلان كوا ايغا لصفان حتى مردافيان جدد اغوين ايليين وحاوي بارلمان ان لوايو شقايا او دل كان ديكتاتوريد لغليو هدو بارلمان كهل ودا لو فرطي او اي كسو غلان حرونت بارلمان كصوماليا فيلا هرقيسا meeshaas iyada ah waa target waxaan la rabaa in la dhameeyo anigu markan waxaan kala ogeyn ma villa hargeysa ugu gali rabaan mise wadada marka safka la galiyo baarlamaanka ay safka galayaan markaas ay rabaan inay dhameeyaan mandate-ka ay dhameyn rabaan ma naqaano waqtiga macni ay ka dhigaayaan ma garanayno laakiin waxa laga yaabaa afkeena baarlamaanka Soomaaliya inuu Ilaahay ku badbaadiyo ay fashilmaan damujidid qorshaha ay wataan ee arintan waxay ka dambeysay markii Xasan Sheekh Maxamuud uu la hadlay Aadan Madoobe iyo lafta gareen uu ku yiri xildhibaanada koromkii buuxsami waayay waa in la soo diraa oo markaysay sharciyada si ay u baas gareeyaan waa sharciyada aan kor ku soo xusnay ee ah in Niisa ninka jooga 4 sano aan la bedeli karin in la sharciyeeyo iyo markaysay sharciye qarsoon oo golaha wasiirada waariko uu ansixiyay laakiin baarlamaanka aan wali la geynin si hoose loo qarinayo oo khatar ku ah dawladnimada iyo dadka Soomaalida ah iyo dalka Soomaaliyaba marka walaalayaal ee baarlamaanka Soomaaliya kulay ee markaysay way idaawanayaan ama way arki doonaan waxaad ogaataan in damul jadiid ay qorsheynayaan in adinka la idin laayo lambar 1 sida la idin laaynaayo iyo goobta la idin ku leenaayo anigu ma sharxi karo ilaahay hadda kuma guuleysan laakiin waxaan ku guuleysanay sharciyadaasi hadii aad baas gareen weysaan in la idin laayo waliba way isku haystaan waxay leeyihiin maxaan sharciye la sugeynaa hadaan layno sharciga sidaas uu noogu baas gareysan yahay dalka jahwareer kale uu galay bay marka nimankan sidaas ay isugu haystaan iyo kuwa dhahay bal chaaniska ugu dambeeyay aan sugno xalayna ahayd markii gudiga joogtada baarlamaanka la sugeeyay in ay la kulmaan Xasan Sheekh Maxamuud oo qodobadaas uu kala hadlo si loo baas gareeyo ay u gooyeen marka horta tashigaas ayaa hadda jira laakiin waxa la isku raacsan yahay in la idin dhameeyo baarlamaanow
marka laga reebo Cali Maxamed Geediyo hadda kor sheegay doorashadii intan la gaarin iyo sheekooyinkaasi marka laga yimaado hadda kawaanka ayaad saarantiin mididiina miiska ay saarantahay marka idinka yaqaana sida aad maarkaysaa uga dabaalanaysaan ilaa shalay idinka soo doortay Xasan Sheekh Maxamuud idinka gacantina ku doortay idinka damo jidid u codeeyay sidaad uga dabaalanaysaan Allaah og laakiin annaga abaal baan idin gashanayna hadaan nahay warbaahinta SMC oo anigu macallinka lugay aan ugu horeeyo waxa weeye waan idin sheegaynaa in la idinku soo maqan yahay walaalayaal intaasaan idin la wadaagaynay baarlamaanka Soomaaliya shirqool adag baa loo dhigay haddii qofkii ma arkaysay macnihii ka naxayay qofkan ka naxayinba annaga sheegistaan leenahay siday uga dabaashaan iyaga yaqaana ma arkaysay goobta iyo goortana ma kala naqaano sharciyadaasana lagu haystaa baarlamaankan Soomaaliya ma arkaysay hadda ay ka warwareegeen oo ay diidan yihiin oo Daahir Amiin Jeeso uu kow ka yahay uu yiri no ma ogolin biya cadde gobolka Shabeellaha dhexana ilaa iyo 50 qofood in ka badan ayaa maqaayad ku sumoobay raashin ay cuneen haddaba suntaan waxay ku soo badatay Soomaaliya kadib markii damul jadiid ay xukunka timaaday oo ma arkaysay xataa mid la isku buufiyo ay keeneen mid cuntada mid barafuun mid carfaaya dalka musiiba soo gashay maqaayadii bay geeyeen hoteelladay geeyeen meel walba way geeyeen salaantay geeyeen waxa weeye 50 qofood in ka badan dad amaanta isbitaalada Muqdisho loo soo qaaday waa dareemi kartaa marka suntaan waxba la yaabin ciidamada nafsadooda qaar baa ma arkaysay la sumeeyay qaarka kalena waxa weeye in la sumeeyo la rabaa dadkan waa la baabi'inayaa marka ilaahay baa ma arkaysay macnihii aan ka magan galin dhibaatooyinkooda laakiin targetka ugu horeeya waa baarlamaanka iyo shacabka Soomaaliyeed in la dhameeyo si dalka jihe kaleba loogu qaado intaasaan idiin sheegaynaa dardaarankeena waxa weeye camalkana ilaahay dirtiisa u qabo maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii eebe uu arkayaa sahaydana badso safarka waa uu dheer yahay xamuulkana iska yaree kaabada la fuuli doona mid adag weeyaan qofa wuxuu leeyahay mooshinadii meel ku sheeg mooshinada iyagaa ka fariistay shaqadooday qabsan waayeen qofkii shaqadiisa qabsan waayey waa laga shaqaysanayaa meesha mooshinada intay qabqabteen oo diyaarsadeen ayaa waxaa la yiri waan ka xaajoonaynaa dibaan macnihii ka sheegi doonaa waan iska afgaranaynaa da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 d
فردوس